waxaan doonayaa inaan ka jawaabo. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo aad u badan oo hablo iyo inamaba leh oo difaacay hadalkii ka soo yeedhay xildhibaan Xasan Shaar. Jazaakumullaahu khayran, xaqii baad difaacdeen. Waayo kilibka laga jawaabayay wuxuu ahaa kilib xaqudirir ayuu ahaa, oo ummadda oo dhan ku wajahan ayuu ahaa. Xasan Shaar xildhibaankaasi wuxuu sheegay in laba bolog degdeg laygu farsameeyey isaga iyo qayrkii, oo markii aan xanuunsaday lay keenay, dhagdhag laga siiyey, ilaa airportkana ayay geeyeen. Subxaana allah walciyaadu billaah. Xildhibaanka anigu waqtigii keliyaha layga soo bedelay imaaraadkan joogay, markii aan Hargeysa ka tegay cidimay raacin keligay baan ahaa, waayo xanuunkayga cidimo may garanin. Imaaraadka markaan tegay ayaa lay sheegay keliyahaygi inay fadhiisteen. Muddaan joogay halkaasaa dialysiska laygu sameeyey, halkaasaanan ka baxay. Wax baahiyo ii haysay in runtii waxa weeye waxaa ummadda ka dhexeeya aniga lay iibiyo ama aan dadka qaarkood weydiisto may jirin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, majaaliina naftayda ka waramo, dad badan oo khayr badan baa ka waramay. Waxyaalaha in badan aan kala hadlay xukuumadaheenni la doortay, kuwii hore iyo kuwa maanta jooga, maantana kala hadlana waxa weeye cadaalad, sinaan iyo hantida ummadda in dadkooda loo ilaaliyo. Waana taanu in badan dad badan ku kala gedisanahay ee dad badani ay dhibsadaan. Waqtigaasi aan baxay aqoon ba ismaanu lahayn xildhibaanka. Xildhibaankana aqoonta aanu isu leenahay inaanu meelaha xabaalaha ee guud ee dadka lagu aasayo odayaasheenna iyo dumarka cidi dhimato, maadaama dadku dad muslimiin oo wada ehela ay yihiin, inaanu dhakada iska salaanno mooyaane, iska daa inaanu dhul weydiistay, iska daa inuu dhulii soo iibiyey, iska daa inuu lacagii keenay, iska daayo xataa laba berin weligii maan wada fadhiisa. Waxba kama jiraan. Qofka muslimkiina hadduu cid u adeegayo inuu farsamo ku daro hadalka uu sheegayo ayay ku habboon tahay. Badin maayo waxa kaloo aan dadkeenna kala hadlaya, waxa diiwaangelinta iyo doorashada aynu u samaysanay in runtii isbeddel aynu keenno inagoo farteenna wax ku beddelayno, inaynaan isdilin qofkii damaca leh, inaan dhibaata dalkeenna ku dhicin, laakiin ninkii doonaya ugu soo banbaxo meeshaasi oo la doorto, kii aan la dooranayna aan la dooran. Waxaan leeyahay war dadkiina wanaagsan ee aqoonta leh, kartida leh, war sidii isdiiwaangeliya wixii aan isdiiwaangelino, ka qayb qaato doorashada, isbeddelku halkaasuu ka imanaya. Si dadkii wanaagsanaa ee diinta lahaa, ee qiimo lahaa, ee kartida lahaa, ee khibradda lahaa, inuu soo saarno kaarka, ha la qaato votingka, ha la isdiiwaangeliyo dhib kastoo ay leedahay, doorashadana ha laga qayb qaato. Dadka ay khusaysana doorashadu waqtigeeda ha ku dhacdaanu leenahay. Aada iyo aada baa u mahadsantihiin. Wajazaakumullaahu khayran. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka khayrka badan leh ee xaqudirirka ah, ee isbedelada soo socda, ee runtii aynu saadaalinayno, ilaahaynu baryayno inay inoo wanaagsanaadaan ka qayb qaadanaya.